Soomaali waa salaaba ya meel kasto dunida joogtaanba waxa farxadii ah inaan maanta uu wasiir xigeen ka maqlay in maamulki reerhi galbeedka deganaa ciise samaroon iyo kuwi kale la deganaaba maamul ay samaysteen inay wax noqdeen gacmaha isqabsadeen maamul samaysteen ay midoobeen oo iyagoo midaysan ay muqdisho ka dhaadhacayaan oo calaamadii lagu garanayay amba calankii iyagu heshiiska ay ku ahaayeen samaystay inay muqdisho ka dhaadhacayaan dowladda soo dhaa Soomaaliyeena soo dhaweynayso halkaana lagu aqoonsanayo waa war wanaagsan weeyaan intii anigu aan sheegayaan baa doonayay taawan bay heen in la helo maamul midaysan inay gacmaha isqabsadaan oy maamul samaystaan oy tala meel isla dhigaan oy meel istaagaan oy go'aankooga iyo taladooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkoogaba iyaga loo daba fadhiisto intaasaan anigu rabay aadna waan ugu faraxsanaynaa intaa maqlo nimankii calamada sitay kuwii xamar baan tagay iyo kuwii kusoo socday waxaan leeba calamadani calama dadka ka dhexeeya maahayn idinka ayaa samaystay reer walba iskiiba u samaystay reer walba gurigaa ku hayso u ciyaar u hees waxaa doonta u qaad laakiin waxaa saadeed ma shaqaynayaan maamul baa la dhisayaa dadka ka dhexeeya oy ku midaysan yihiin oo muqdisho tagaya dowladda soomaaliyeena taawan bay aqoonsan tahay horena dowladda soomaaliya intaawan bay sheegtay inay labada reer maamul soo samaystaan waddanka hindiya la yidhaahdo dadka hinduugii ilaahooga iyagaa samaysta markay samaystaana way qurxistaan nin walba aqal kamiisku dul dhigtaa dawu ciyaara marka calamadani kuwa waxba kama duwanayn maanta kadib waxba ma goynayaan taasa aniga ii muuqatay markaad calamada muqdisho la tegayseen inay calamadani waxba idiin goynin kuwa kale la imaynayn waxba u goynin ee waxay goynin karto un ooli idinka oo midooba arrinkana maanta ii muuqda inaad midowdeen maanta hadday markaa wax noqonaysaan ood qayrkiin wax la qaybsanaysaan oon ihaanadii iyo dulmigii iyo cadaadiskii iyo maamul xumadii muuse handaraab idinku hay aad ka baxaysaan musacawar aad ka hoos baxaysaan guushid waddadii fiicneed baad maanta ku socotaan annaguna waa idinku garab taagannahay waana idinku abalyanaya waxaa kaloo rabay inaan tala ku darsado qoladaa muqdisho tagaysa ee labadaa maamul ka tirsan xamar qabanaysa waxaan jeclaan lahaa in lagu caafsumo wasiir cabdiqani iyo wasiirkii kale ee iscasilay isaguna buuxsana miyuu ahaa magaciisi labadaaba in lagu casuumo baa jeclaa oy qayb ka noqdaan dadka hogaaminaya maamulka labadaa ninba in lagu casuumo oy dowladda soomaaliyeed ku casunto oy halka ka noqdaan dadka hormoodka ambalabeenta maamuladaasi hogaaminaya inay ka mid noqdaan waan jeclaan lahaa hadday suuragalayso waxaa kaloon rabay arrin la yaabaya nin yidhi safiirka somalilan baan ahay oo jabuuti u jooga oo safaaradda etoobiya tagay oo heshiis baan la galay safaaradda etoobiya waa arrin iga yaabiyay soomaaliya xidheen lama leh etoobiya safaaraddeedii way kasoo celshatay safaaradda way uga soo celshatay ma leh waxa la yidhaahdo diplomatic channel ma leh soomaalilana dal la aqoonsan yahay maahayna waa qabiil iyagu ismagcaabay weeye safiirkana sheegayaana waxa weeyaan guddoomiyaha jaaliyadda oo iyaga xafiis u samaystay markaa dalkan u joogo inuu ixtiraamo weeye waa kow wuxuu tagay safaaraddii etoobiya uu isku soo sawiray heshiis baan la galle waxaana taageeraynaa go-aankii dowladda soomaalilan gaadhay ee dalka laga kareeyey dal heshiiskii ay la gashay ayaa taageeraya buu leeyahy marka arrinkaasi meel ka dhac bay ku tahay dalka uu jooga jamhuuriyadda jabuuti jabuuti qunsuliyad bay ku lahayd hargeysa way soo ceshatay oo jabuuti ay kusoo celisay isagu dariisan uu jooga halkan xataa hadduu safiir sheeganayo soom oo la soom uu jooga halkan ma jirto waxa uu sameeyey waa fidmad waa consequency adag weeyaan jabuuti warkeedu waa cad yahay jabuuti waxay aqoonsan tahay midnimada qarannimada soomaaliyeed biyaheeda dhulkeeda ciideheeda xuduudaheeda ayay aqoonsan tahay in lama taabtaan ay tahay oy soomaalinimaduna muqadas tahay ayay aqoonsan tahay soob alla soaad oo safaaradda etoobiya u tagto heshiis baan la galay annaga noo muuqato sharcigii markaa jabuuti aad ku joogtay waxaad magacaa doonayso ku joogo waajibisa markaa waxa weeye waajibka dowladda jabuuti anagu u sheegi mayno laakiin waxay noola muuqataa inaad tahay bersono non grata warqaddaas inaad leedahay oo lagaa saaro dalka
واي واحنا الدولة دي اقولين والدبلوماتيك شانل كي كم قد وكم قد شروطي الدبلوماتيك ايات هرير مرتي واد برتريسي واد قرب سعودي واي متي تسفير ادوكو واحنا سبع سنة وقلت ودن كانوا شرعي بولاية ودن كي قرن مدي جيبوتي يا شرفتي جيبوتي يا كرامتي جيبوتي بعد كو حد قدبتي واذا بدروا مركا اذا بدر هذا سبانش بتبلادها وعلى الكونسكونس جيبوتي مركا كسوينا كونسكونس قاعد قادنيس ويا ادق في الدب دو جيبوتي يا صومالي هنا اسكو درتا دونيس واحد كلامه واحد قالوا قبان كرتا ما جبتو وفرني قدر لكن هذا الا قول راعى يا رجيني واحد قالوا ربي كلمه دينا نقول هذو نين لا يراد فيصل فيصل هوران شغوا نين قال وانا كريشبي كريشبي دراول بود الله عودوكتي سومالي مركو كريشبي وقت دار نقطة قفكو دراول بود الله فيصل هو كريشبي كوساك ده كريشبي نمدي كريشبي دون ضد كواي عيدا وأخلاق ده كحنو عودوكتي و و وعكو هذا ستريت لانجويج وحلا ده أخلاق ده كحمات وكريشبي قدت كواي في الجري وعوري ما تا دول بان كريني يتو بان كريني أقوس بان هلا إنه ولا النجاح يو صومالي بان نجاح يو ودما بدا ما نجاح ولا النجاح يا فيصل افر دمره ابرود او هبرير كوا او هيغا ايا انت كو يرا بو خكرادان ما انت ودور كاغي اديغا ايا لو دورانيا اخر وا صوماليا مصبي حين او تغيا هبرير ما انت ادا لو دورانيا وانا قراي كد دفاع ده بركاس سو فدسنيا كو دورانيا ان شير جرايد بان قبت بركاس وخا لو وخه دورو كو هادليا marka waa anagii ku sheegno waa edeb darro inaad tiraahdo dhul aanad lahayn baan iibinay oo aqoonsi baan siinay waa edeb darro Faysal arrinka aad ku hadlaysa maanta adiga iyo Muuse Cawar nabur bay idinku noqonaysaa aydaan ka bogsan nabur bay idinku noqonaysaa cid kasta oo taageertay arrinkaas Muuse Cawar uu ku dhaqaaqay nabur bay noqonaysaa weligiinba laydin xuquuq ayay noqonaysaa nabur aydaan ka bogsan oo idan ka caafimaadin bay noqonaysaa لكن ما قرن يصير والي بأكو جيريس ولا يقول حساب تامي أديك يا مصعور يا أنت كلا تاجر السبب ولا نقول حساب تامي يا نبور إذا كبك سنة من نقول إيه إيه نقول إسا واحد رجينا يا إن سومالي قرن ما دي صون قطه بيه هنا حيوك بالقول لنا يا دول كنا حيوك بالقول لنا يا إذا ما سود جاي بيه سومالي جس إلا جس لنا يا هو ده يعير كان يجاب كأدك مركا وحنا قريصة إن سومال نمد لجو قصبة ولجو سندوليو أدي قول نبو رضا عليه كو أنا ولا حق الدورة مركا لجو قصبة سومال نمد نبو رضا عليه ده أنا ولا جو حق الدورة أدبان دي السلام يا سومالي ملك الصوت دوني